Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Salaamullaahi calaykum ardada qiimaha iyo qayaha wax dheerow. Ardayay, haatan ku soo dhawaada 10:30-aad kaaso ciwaankiisu yahay Everything except the weather. Waxaan 10 kan idin la socodsiinaya Ustaad Adam in Chris. My old friend Harrison had lived in the Mediterranean for many years before he returned to England. He had often dreamed of retiring in England and had planned to settle down in the country. He had no sooner retired than he bought a fine house and went to live there. Almost immediately, he began to complain about the weather. For even though it was still summer, it rained continually and it was often bitterly cold. After so many years of sunshine, Harrison got a shock. He acted as if he had never lived in England before. In the end, it was more than he could bear. He had barely had time to settle down when he sold the house and left the country. The dream he had had for so many years ended there. Harrison had thought of everything except the weather. Everything wax kasta except ka daran ama marka laga reebo the weather cimilada ama jawiga wax walba marka laga reebo jawiga weey ciwaanka 10 My old friend saahibkeygi hore Harrison ninka la yiraado ogow kelmadda adjective ka old sifada ah af Soomaaliga marka la macneeyo mar waxay noqonaysaa waayeel marna waxay noqonaysaa dhamaad marna waxay noqonaysaa hore hadaba hore xageen ka soo qaadanay waxaanu ka soo qaadanay dhamaad wixii dhamaaday waa wax hore oo na soo dhaafay marka sidaasi daraadeed my old friend waxaanu ku macneeynaa jumladaasi saaxiibkaygi hore ee saaxiibkayga duqa ah macnihi loolama jeedo way noqonaysaa old friend hadii la yiraahdo saaxiib nin daadiisu duq ay noqoto way noqon kartaa sidoo kalena waxay noqon kartaa qof isagu saaxiib aad ahaydeen laakiin muddo dheer aad kala maqantihiin my old friend saaxiibkaygii hore Harrison ninka la yiraahdo Harrison had lived in wuxuu ku noolaa ama uu ku noolaan jiray the Mediterranean waxa uu ku noolaa Mediterranean-ka badda loo yaqaano adduunka 5 qaaradood baa ka jirta la yiri dhulka ilaahayse waa hal badahana waxa la yiraahdaa shan shanta qaaradood ee dunida waxa weeye Afrika, Aasiya, Australia, America, Afrika iyo Europe. Okay. Aan ku noqdo waa Afrika, Aasiya, America, Australia iyo Europe. Qaarada lixaad waa midda barafka Antarctic. Hadaba shanta qaaradood ee iyaguna badda waxa la kala yiraahdaa sida iskuuladana loogu soo dhigay badweynta Hindiya, badweynta Aasiya, badweynta America, badweynta Australia iyo badda Pacific adiga shanta qaaradood ba macnihii magacyo loo kala siiyay Indian Ocean, American Ocean, Asian Ocean waa shanti qaaradood marka Mediterranean-ka waa Baxralmeyd waa meeshii Fircoon iyo Muuse iyagoo is eryaaya ay isla galeen oo Fircoon halkaas lagu halaagay Muuse calayhi salaam marka waxaanu leenahay My old friend saaxiibkay Harrison had lived in waxa uu ku noolaa in the Mediterranean badda badweynta Mediterranean ka ayuu ku noolaa macni badda dhexdeedu ku noolaa loolama jeedo dhulka ku hareereysan ayuu ku noolaa weey marka for many years sanooyin fara badan ayuu ku noolaa Mediterranean ka before ka hor intii uusan he isagu returned to uusan dib ugu soo laaban England England intuusan dib ugu soo noqon ninkan wuxuu ku noolaan jiray ama uu ku noolaa Mediterranean-ka he isagu had oven isagu badanaa dreamt of waxa uu ku riyoon jiray marka la leeyahay he had oven dreamt jumladaasi waxay noqonaysaa past perfect tense ayay noqonaysaa oo loo yaqaano tense-ka sagaalaad afka ingiriiska sideedaba 10 kan waxa uu ku dhisan yahay laba tense oo isla jaan qaadaya
oo la kala yiraahdo laba baasti past perfect tennis tenniska toddobaad ee sagaalad ee afka ingiriiska iyo tenniska loo yaqaan simple past tense oo naanaystiisu ay tahay yesterday tenniska dad marka waxaanu leenahay hadii aad aragto he had often dreamt macnii hadaasi wuxuu haystay ha u macneynine u macne in auxiliary ay tahay caawiye naxwo loo yaqaan oo ah verb loo yaqaan intransitive verb loo yaqaan auxiliary ama auxiliary dadku hadba say ugu dhawaaqan way he had often isagu badana dreamt of waxa uu ku riyoon jiray retiring in uu howlgab ku soo noqonayo ama shaqada uu kaga soo fariisan doono in England gudaha England ingiriiska ninkan wuxuu rajo ku wuxuu rajaynayaa ama uu rajo ka qabay in uu ku soo noqonayo gudaha England laakiin uu ugu soo noqonayo in uu howlgab ku noqdo marka 5-6 sano ama 5-10 sano hadba dal walba sida astaantiisu ay tahay pensioneerka ama howlgabka uu qofka gaarayo marka wuxuu islaha marka shaqooyinka aad soo dhamaysato oo aad shaqo oo dhan aad faraha ka soo qaado macnihii howlgab ku noqo waddankaagi ingiriiska he had often isagu badana dreamt of waxa uu ku riyoon jiray retiring in uu howlgab ku noqonayo England gudaha ingiriiska and had planned wuxuuna qorsheystay ninkaasi qorshihiisu uu ahaa to settle down in uu dego erayga settle down waxa weeye degid weeye in the country dalka gudihiisa inuu dego ayuuna qorsheystay weeye he isagu wa harisane had no sooner si degdeg ah returned uguma soo noqon ama si degdeg ah uma uusan soo laaban then inta he bought uu ka iibsado a fine house guri fiican and went una u aado to live there inuu halkaa ku noolaado waa England macnihii ninkan waxaa lagu yiri he isagu had often badana dreamt of waxa uu ku riyoon jiray ama riyadiisu waxay ahayd retiring in uu macnihii howlgab ku noqdo England gudaha ingiriiska and had planned wuxuuna u qorsheystay to settle down in uu dego in the country dalka he isagu had no sooner si degdeg ah returned than isagu si degdeg ah dib uguma soo noqon he bought markuu ku soo noqdana waxa uu intuusan ku soo noqon uu iibsaday a fine house guri fiican ayuu iibsaday and went isla markaana markuu gurigii iibsaday wuxuu aaday to live there inuu halkaa nolol ka raadsado ama uu ku noolaado almost inta badan almost sida qaalibka ah ama sida badan immediately durbadiiba hebigan wuxuu bilaabay macnihii isla markii ninkan markuu dalkii dib ugu soo noqday dibadduu aaday mudduu ku soo noolaa mediterraneumka wuu soo shaqaystay howlgab markuu noqday sida qorshihiisu waa inuu guri ka iibsado England isla markaana uu dego markii uu gurigii uu iibsaday shaqadii usoo dhammaatay ingiriiska markuu macnihii yimaaday oo gurigii cusbaa uu degayba isla markiiba si degdeg ah hii isagu bigan wuxuu bilaabay to complain about in uu ka cawdo the weather jawiga ama cimilada ama ayuu bilaabay haddaba cimilada weatheris uu noqonaa af ingiriisiga cimilooyin laakiin af soomaaliga keli cimilo marka laga dhigaayo cimil waa laga qurux badan yahay marka cimilada keli iyo jamac waa af soomaaliga waa loo qaadan karaya sidaasi marka aan wada ogaano ha idhihina ninkan waalan weatherna wuu akhrinayaa oo s male cimiladana wuu leeyahay jamac uu ka dhigaa af soomaaliga xagguu u socda af soomaaliga nafsadiisa fiiri waxa weeye irregular plural weeye af soomaaliga ergaas macnihii jamaca aan macnihii qaabaysnayn weeye marka waxaanu leenahay almost isla markii immediately macnihi almost macnihii badanaa immediately deg macnihii badanaa si degdeg ah hebigan isaga wuxuu bilaabay to complain about in uu ka cawdo the weather cimilada ama jawiga for even xitaa though inkastoo xataa inkastoo it was still weli summer inkastoo though inkastoo it waqtiga isaga ah was uu ahaa still weli summer
إن كستو ولي وقت قاسي وجيلال أها أو وقت معنيه قرحي إيجيرتو وقت وكو باقنا إت وقت قاسي أها قدها إغلان رينت روبا وحا ودا آيي continually si isdaba jooga ayuu roobka u daayay and it was waxayna ahayd ama wuxuu ahaa dalku jawigiisu oven badana bitterly mid qadad cold qabowgiisu macni qabow qadad cold maxaad u taqaana qabow baad u taqaana cold ha ku qaldin oo wicitaanka ah cold waxa weey call way wicitaanka telefoonada iyo qofka la wacaayo meeshaan waxa weey call qabow مركا قارنا وحالوما معنايا هرقبك والليك را كول إلين هرقبك قبوة كينا آلاب انت بدان هدي بور يبوس عن لون سبين كول قبوة وي مركا بيتر وحاوي قداد وي وحان معانين وحاكا سورجو دا بيتر سويت سويت معان بيتر قداد مركا بيتر لي وحاوي أجكتيف أما أدفاب سي قداد وي أما معني قبوة درن ايا مركا لوغو معنين ايا ilaan hadda qabow anagu ma dhadhamin karno jumladda had walba halka loo rafiiri hadii aad tiraahdo this food is bitter cuntada tan waa ay ma arkayse qaraar tahay markaas qaraarkii dhalanka waa laakiin hadda aad tiraahdo bitter cold qabow qaraar ah af Soomaaliga looma macneeyay luqadda waxa loo macneeynaa qabow daran markaas aan loo dul qaadan karayn marka waxaan u leenahay for even hita though in kasto it was still in greece wali summer u jilal aha ama kureyl u ka jiray it rained macni jilal u aha waqtiga summer u aha it rained hoba wuxuu u daayay continuously si isdaba jooga ayuu roobka u daayay and it was oven ala ama badanana oven eragas waxa weeye badana way often dadka qaar way u akhriyaan badana waxa uu aha jawigu bitterly cold mid qabowgiisu daran yahay qabow daran bitterly cold qabow daran buu ah after kadib so many years kadib markii sanado fara badan of sunshine oo qorraxi ku soo qaatay ayaan leena marka sun qorraxda way shine iftiin sunshine qorrax if macni ifaysa way kadib markii sanado fara badan ee qorax ifaysa Harrison ninka Harrison la yiraahdo uu ku soo noolaa tani markuu la kulmay qabowgan Ingiriiska god wuxuu qaaday shock shock ayuu qaaday wuu wareeray way wareer buu qaaday ha wuu dawaqay ayaan dhig karaa su'aali maxaaga ninkan wuu dawaqay way after so many years kadib sanado fara badan of sunshine meel qorxi uu ka jirto ninkan uu ku soo noolaa Harrison got a shock Harrison maashan waxay u ahayd shock ama dawaq bay u ahayd uu dawaqa he acted isagu wuxuu jilay ama wuxuu iska dhigay labadu waa leey kara he isagu acted wuxuu jilay as wuxuu iska dhigay sidii if sidi hadii uu he had never lived uu san ku noolaanin in England in Greece before jumladan inaan jilcino waa he ninkaasi oo Harrison ah qabowgan Ingiriiska ka cabanaya ee Mediterranean ka ku noolaa sanado fara badan acted waxa uu jilay ama waxa uu iska dhigay as wuxuu iska dhigay sidii marka as iyo if hadda waan isku qabanayna if macnahedu waa hadii ninkan wuxuu iska dhigay baa lagu yiraa ama uu jilay as wuxuu iska dhigay if sidii inuusan he had never lived usan ku noolaan in England in Greece ka before macnahe sidii qof aan Ingiriiska waligii isku noolaan oo kale uu iska dhigay way la socotaan aan filayaa in the end ugu dambeyntii it was waxay ahayd more wax badan bay ahayd than macnihii wax ka tan badan bay ahayd he could bear uu u dul qaadan karayay haddaan kala dhigdhigo
it cimiladaasi ingiriiska ka jiray was wuxuu macnihi jawigaasi uu ahaa more mid badan dan ka badan he isagu could uu awoodi karay peer inuu u dulqaato macnaheedu waa maxay cimilada ama jawiga ka jira ingiriiska wuxuu ahaa mid uu dul mid ka badan wuxuu u dulqaadan karay waxaa soo baxaya markaasi uma uusan dulqaadan karin waa markaa ma uusan u dulqaadan karin ayaa soo baxaysa it was more than jumladan labaad u macneyn kartaa waxaad dhihi kartaa it was more than he could peer macnihii jawigaasi waa uu ka badnaa mid uu isagu u dulqaadan karayay harrison ama soo koob waxaad ku macnaysaa uma uusan dulqaadan karin jawigaasi iyo meeshaasi he isagu had waxa uu qabay way marka waa past perfecti isla jumladda soo socota teniska sagaalaad waay laakiin waxaan rabaa inaan kuu kala dhigdhigo si aad u fahmi karayso he isagu had wuxuu qabay hadda hore iskaba dheh auxiliary caawiye iska dheh laakiin si aan kuu fahamsiiyo waan ku qasbanahay inaan mid kasta macneeyo he isagu had waxa uu qabay hadly si adag had uu qabay marka midda hore hadda hore ha macnaynin waa caawiye tennis waxaad leedahay he isagu had hadly had had dhexe labada had hadlida u dhexaysa had adag weeye markaas hadly si adag markaas waxaad leedahay he isagu had hadly had isagu waxa uu qabay weeye marka ama waxaa soo wajahay time waqti adag baa soo wajahay ilaan hadly hadly si adag baa had waxa uu u qabay time waqti to settle down uu ku dego macnihii isagu waxa uu ku qabay waqti adag uu ku dego in uu dego waqti ahaan way ku adkayd weeye he isagu had hardly had time isagu degitaanka waqti adag ayuu ku qabay settle down macnihi isagu waqti adag baa soo wajahay uu halkaa ku dego when goortii he sold uu iska iibiyey the house guriga and left the country dalkana uu isaga tegay macnihi ma uusan degi karin waqtigaa ku adkaa isla markiina sol waxa uu iska iibiyey sol waxay ka timaa the sell iibinta ah sell waa s e double l waa irregular verb he isagu sell sol wuxuu iska iibiyey waa simple past jumladaanna he sell wuxuu iska iibiyey the house gurigii buu iska iibiyey and left wuxuuna ka tegay the country dalka ayuu ka tegay the dream riyadii he isagu had had uu qabay tanna waa past perfect tennis tennis sagaalaad waa the dream riyadii he had had uu qabay for many years sanooyin fara badan riyadii uu qabay ended waxay ku dhammaatay there halkaas ayay ku dhammaatay riyadii sanooyin fara badan uu qabay halkaa ayay kusoo idlaatay ama ay kusoo afjarantay ama ay kusoo afmeerantay ama ay kusoo gabangabowday af maxaaga soomaaliga riyadu maxay ahayd riyada harrison uu qabay waxay ahayd mediterraneumkuu ku noolaa markuu howlgab noqonayo inuu guri iibsado ingiriiska uu ka iibsado halkaasi uu ku noqdo howlgab halkaasi uu ku noqdo laakiinse ma uusan degi karayn sababahana waa soo sheegnay cimilada darteed the dream riyadii he had had uu qabay for many years for so many years way so iyo many markaasi waa badnaansho badnaansho ka badan laakiin la tiri karo the dream riyadii he had had for so many years riyadii uu qabay sanooyin fara badan ended waxay ku dhammaatay dee halkaa ayay ku dhammaatay waxay ku dhammaatay markii gurigii iska iibiyo dalkan uu ka tegay harrison ninka la yidhaahdo had thought of waxa uu ka fekeri jiray of everything wax kasta uu ka fekeri jiray except marka laga reebo the weather cimilada ingiriiska markuu eego inuu dego guri uu iibsado waxaasoo dhan macnihii uu ka fekeray laakiin cimilada marna waxaan dhihi karnaa cimilada nafsadiisii macnihii kan ugu daran ee isaga soo wajahay uu ahaa
everything wax kasta except marka laga reebo the weather cimilada meeshaas waxaad ku aragtaa meel dalad nin hoos fadhiya oo roob haya ay ku qoran tahay he dreamt of retiring in England wuxuu ku riyooday inuu Ingiriiska dego laakiin cimilo uusan filanayn ayaa uu la kulmay si la mid ah dadka Afrika iyo wadamadaasi ka imaanaya ee Ingiriiska imaanaya noocay doonaan ku degaane waxa way dhibaatooyinka noocan way la kulmaan ee Yurub markay yimaadaan qabowgana ay la kulmaan wadamadii ay joogi jireen cimilo ahaan markay kulayl u ahaan jiray ama ay ahaan jirayba everything wax kasta except marka laga reebo the weather my old friend saahib kay harrison saahib kay harrison had lived in waxa uu ku noolaa the mediterranean badda mediterranean-ka ama aagga mediterranean-ka loo yaqaan ayuu ku noolaa for many years sanooyin fara badan ayuu mediterranean-ku uu ku noolaa he returned to england ingiriiska ayuu ku soo noqday before ka hor intii he returned to england oo ingiriiska ku soo noqon mediterranean-ka ayuu ku noolaa he had often isagu badana dreamt of waxa uu ku riyoon jiray retiring in england in ingiriiska howlgab uu ku noqonayo and had planned waxana uu qorsheystay to settle down in uu dego in the country dalka he had no sooner returned than durbaba dib uguma soo noqon ilaa dib hadduu ugu soo noqday he bought a fine house guri cusub ayuu gatay and went to live there halkaa inuu ku noolaadana waa uu u dhaqaajiyey almost immediately isla markiiba si degdeg ah he began wuxuu bilaabay to complain about in uu ka cawdo the weather jawiga for even xitaa doo inkastoo it was still summer uu jawigu u ahaa mid ma arkaysee jiilaal ama qorxi ay jirto it rained continually roob ayaa wuxuu u dahayey si isdaba jooga and it was oven badanaana bitterly cold qabow daran ayaa jiray after so many years sanooyin fara badan of sunshine ay qorxi meeli ay ka jirta uu ku noolaa harrison ninka la yiraa got a shock waa uu dawaqay he acted wuxuuba iska dhigaa as if he had never lived in england before sidii inuusan ingiriiska weligiisi ku noolaanin in the end ugu dambayntii it was more than he could bear uma uusan dul qaadan karin he had time to settle down waqti adag uu halkaasi ku sii nagaado uu ku sii nagaan karo ayaa soo wajahay ama waqti adag oo halkaasi uusan ku sii nagaan karin ayaa soo wajahay wey he had when goortaasoo markii waqtigaas adag uu soo wajahay when goortaasi waqtiga adag uu soo wajahay he isagu sool wuxuu iska iibiyey the house gurigiibuu iska iibiyey and left the country dalkuuna ka tagay the dream riyadii he had for so many years sanooyin fara badan uu qabay ended there halkaa ayay ku soo idlaatay harrison ninka la yidhaah had thought of waa uu ka fakari jiray everything wax kasta except marka laga reebo the weather jawiga ama cimilada except ayaa kala jira except marka laga reebo waxay ka agdhowdahay apart from erega synonymka ama lamidka ah accept ayaa jira markaasi oo ogolaansho ah oo erey kale oo lamid a noqonaya alow ama enact erey diiniya marka loo kaco waayahay maxaa tenisyada aanu ka dhadhamin karnaa meeshaan tenisyada ayaanu baaraynaa laakiin tenisyada intaynan baarin waxaanu jecelnahay maadaama aanu horumarinayno luuqadaha qaasatan macnihii luuqadeenna haatan soomaaliga ah inaan ku soo qaadanno suugaanta maxaa yeelay luuqad marka la ilaalinayo suugaanta ayaa lagu ilaaliyaa suugaanta maanta aanu soo qaadanayno ardaya waxa weeye midda dhexe weeye taasoo ah galad caafimaad kalgacayl i faray aabbe ila garo hooyo iga gunuud gocoshada dareen u garaaba oo gubaaba hees waalid iga gudood maxaa ka wanaagsan ereyadaas soomaaliga ah marka hooyo iyo aabbe lagula hadlayo galad caafimaad kalgacayl i faray aabbe ila garo hooyo iga gunuud
kocoshada dareen u garaabaho gubaaba hees waalid iga gudoon. Halkaas ayaanu ku dhaafaynaa sugaantii gaabnayd ee 10:80-aad ee maanta aanu ku qaadanayno. Marka tenniska waxaanu eegaynaa marka ugu horeysa may naxweedu waa maxay? Grammarianisku waxay leeyihiin dadka luuqadda naxwaha ku dheereeya kelmadda may oo keliya waxay ka gashaa naxwaha Ingiriiska adjective sifo ayay ka gashaa. Waxaa jira grammarianis ama dad naxwaha ku dheereeya qaarkood oo may ku qaldaya pronoun magacuyeel way jiri karaan. Waxay arkayaan naxwo loo yaqaano emphasizing pronoun ama intensive pronoun naxwo loo yaqaano oo ah adkeeyaha magacuyeelka kaasoo marka la dhisayo ku dhismaya naxwo ahaan I myself oo macnaheedu tahay anigu nafsadaydii. Markaad adkaynayso tusaale ahaan I spoke to you, aniga ayaa kula hadlay. Qofkii kaasoo horjeeday baa wuxuu kugu yiri ma adigaa saa ila hadlay? Yes, ha I myself, anigu nafsadaydii ayaa spoke to you, adiga kula hadlay. Markaasi grammarianiska qaar si fiican isagama eegaan, waxay ku qaldayaan pronounka ku dhisan emphasiska I iyo my iyo self oo isku dhismaaya aan kala qaadmaynin. Marka emphasizing pronoun la dhisaayo, kaas ayay ku qaldaan. Markaas waxay odhanayaan my waa pronoun, waa magacuyeel, wuxuuna ka sii yahay iyagoo shaki gelinaya emphasizing pronoun bay kuu sheegayaan. Laakiin xaqiiqada sidaasi maahan. Kelimadda my afka Soomaaliga waxay noqonaysaa waxaygi ama waxaygi bay noqonaysaa. Af maxaatiriga waxay noqonaysaa waxaygi ama waxaygi. Waqooyi iyo koonfur hadba sidaad doonta dhawaaqa u qaado. Waxaygi dheh ama waxaygi dheh ama waxay dheh. Laakiin sifo sideedaba yay wax ka sheegtaa. Adjective tells something about noun, pronoun, or another adjective. Sifo waxay wax ka sheegtaa magac, magacuyeel, ama sifo kale haddii loo baahdo. Okay, sifo kaleba iskaba dhaaf marka. Sifo magacay wax ka sheegtaa baa la yidhi. Haddii marka af Soomaaliga aan soo qaadano, waxayga ama waxay ama waxayga keliya meel ma istaagi kara af Soomaaliga. Hadda soo bax waddada istaag, waxayga meel la istaag ma shaqaynayso. Hadal macnihii keligiisa istaagi kara maahan. Waxaygii haddaad tiraadid keliga, qof kaasoo horjeeda wuxuu ku dhihi karaa waxaagee ayuu ku dhihi karaa. Waa inaad macnihii sifaysaa, sifo ku dartaa. Waa inaad dhahdaa waxaygii my way, my pen oo kale, qalin kaygi. Sidaan horeba u sheegnay, sifada afka Ingiriiska dhisma ahaan way soo hormartaa. Magacuyeelka ama magaca ayaa gadaal mara. Af Soomaaligana sifadiisu marka la turjumayo, sifada gadaal bay martaa, magaca soo hormara. Hadda u fiirso my waa sifan kuu sheegay, waa adjective. Pen waxa weeye noun weeye, magacaasi noun ah. Waxaan sheegnay sifadu inay wax ka sheegto magac. Okay, ben ayaa wax laga sheegayaa hadda oo qalin ah. Qalinka wax laga sheegayaa oo may baa wax sheegaysa sifo ah. Allore, af Ingiriiskan ku dhisaynaa, af Soomaaligan ku turjumaynaa. Marka say isu weydaaraan ayaan u eegaynaa my pen. Fiiri, my oo sifo ah aa soo hormartay, pen oo qalin ah oo magacaas macnihii ku dhegay oo dib maray. My pen ayay u dhisantay jumladdaas ee eragaas. Af Soomaaliga markaan turjumayno waxaan leenahay qalinka soo hormaray oo magaca.
وحيجي صو جابي كي قالين كيجي وفير سمرك قالين كيجي مركا صفدو وحيجو حكشك تام مجا أف سومالي جنا مركا لدي سايو صفدا أيها صهر مرت جدال مرتا مجا صهر مرة إنجليز كنا صفدا هذا ما دام الصفة أنو أرجني وحندي كرنا و adjective my adjective way صفة way adjective كو لما بدأي إلا يدور يتوان باتيري كرا my نحو هيك شامر adjective كي way ما proper adjective با ما emphasizing adjective با ما حوي attributive adjective با adjective كي way this is the question adjective كي نقونيسي وحا way وحيجي لحن شمانو ها انفس وحي نقونيسا possessive adjective بي نقونيسا سفو لحن شاي نقونيسا نحو اللو يقانو مارك هالكا انكه قدبنو حوغو وقتي كان اذن كاقادي وحان تعلاينا ان اذن تلعيو قابكا نحو او دسمايو my old friend مارك اترادت وحاوي نان تينيس وي تينيس نمان هذا state of being وي adjective way sifa isku raran way my oo lahansha old oo adjective my oo adjective old oo adjective friend noona laba adjective ay sixsaday mid ahansha iyo mid lahansha waayo my waxa way lahansha way oldina waxa way ahansha way iyo friend oo markaas magac noqonaya naxwe way friend waa noun magac way markaas wuxuu noqonaya common noun magac guud uu noqonaya هذه لو بعدنا نون كلابا لوكال قادة concrete نون abstract نون وحلا قبكر وحلا قبكر اللهري مركزي هذه عندها نو common نون مجا good way واي صاحب أنا نقان كرا يدا نقان كرا يساعد نقان كرا أنا جان قفل بصاحب ونقان كرا نحوها وكسي هاي مركزي وحنا نقان يا وحلا ويا كان concrete gender كيسنا وحنا نقان يا most معنيه masculine ميا feminine ميا new common common gender way واي صاحب قبرنا وين نقان كرا تويل نقان كرا نين ير نين وين علي عاش all my friend my old friend صاحب كي ها صاحب كي يجي هاري سنين كلا يرادو تينيس كمارك دو نوبل لابن آية had lived in Mediterranean for many years had lived حوي باست perfect tennis way for many years before he returned to England waxaa weeye laba tennis oo isku dhisan waay jumladaas marka tiraadid Harrison had lived in Mediterranean for many years past perfect tennis waay hadda tiraadid he returned to England was simple past tennis way tennis dhad way he had often dreamt of retiring in England jumladaasi iyaduna laba ay u socota laakiin hadii aan kala qaad qaadno He had often dreamt of retiring in England. معنيدو حوي past perfect tennis way. And planned to settle down. إيادنا was simple past tennis in the country. He had no sooner returned than he bought a fine house and went to live there. واسدح جملدود أو إسسار سارن. ميدي وا past perfect لبانو was simple past tennis yesterday. He had no sooner returned than taas waxay noqonaysaa past perfect tense waa tense sagaalad waa he bought a fine house simple past tense way and went to live there simple past tense kala waa almost immediately he began to complain about the weather was simple past tense jumladaas For even though it was still summer, jumladaas was simple past tense. Lakin simple past tense farqadeeda state of being marxalada ahaanshaha ah waay. It rained continually and it was often bitterly cold. Labad macni waa laba jumladood oo isku tennis ah laakin farqadooda kala duwan yihiin. هذا تراديد it rained continually was simple past tense لكن state of action
مرحلتها فعلك هذا تردد it was often bitterly cold تاسي يدو حوي stay simple past tense وهي تهينا لكن وحي كسي تهي فرقد لو يقانو state of being او وليبا affirmative after so many years of sunshine Harrison got a shock جملة دان was simple past tense state of action one he acted was simple past tense as if he had never lived in England before were past perfect tense wa jumla das yadana sagala tense in the end it was more than was simple past tense or a state of being he could pair was simple past tense state of capacity he had hardly had time to settle down was past perfect tense way when he sold the house simple past tense and left the country simple past tense the dream he had had for so many years ended there was simple past tense Harrison had thought of everything except the weather was past perfect tense ardada qiimaha qayaha laho waxaan rajaynayaa in la fahmay 10ka hadaan khaldanahay ugu soo celiya waxa ay tiraahdeen iyo waad khaldanay halka ku noqo waxaan diyaar u ahay inaan qaadano ama aan diyaar u nahay inaan qaadano qald walba aan u galno maxaa yeelay bilaa aadamku waa macnihiim waa qaldame ilaahay baa ma qaldame ah comprehension fahan and braces iyo macnihi gaaban fahan iyo gaabnaanshihiisi answer ka jawaab baa lagu yiri this question is su'aalahan ka jawaab in not more than waxaan ka badnayn 60 words lixdan eray waxaan ka badnayn kaga jawaab sida caadaduba inoo ahayd wadadiyan marayna laakiin hadda qaangaar baa lagu dhaw yahay waxaan rajaynayaa in hal su'aal ma arkaysay aan tusaale idin tusaayo macnihi comprehension braces ka inta kalena idinku ka jawaabaysaan laanahu macnihi unit key labaad ayaa macnihi dhamaad ku dhaw sidaasi awgeed waa inaad ka jawaabi kartaan answer ka jawaab baa lagu yiri this question is su'aalahan ka jawaab in not more than in aan ka badnayn 60 words lixdan eray kaga jawaab afwan number 2 where xagee ayaa had the writer's friend qoraaga saaxiibkiisu xagee ayaa harrison ninka la yiraahdo xagee buu spent uu ku qarash gareeyay many years sanado fara badan xagee buu galiyay waqtigiisi what did he want muxuu doonayay to do inuu sameeyo what did he buy muxuu soo iibsaday but iyo so ayaa la doonayaa in jumladan marka aad ka jawaabaysaa jawaabteeda la isugu xiro waxaan u leenahay jawaabta the writer's friend ayaan u leenahay qoraaga saaxiibkiisu ninka la yiraahdo harrison isbent waxa uu galiyay isbent waxa uu galiyay in the mediterranean mediterranean ka ayuu galiyay for many years sanooyin fara badan waqtigiisu waxa uu ku qarash gareeyay mediterranean ka but laakiise muxuu sameeyay he wanted wuxuu doonayay muxuu doonayay return to England inu ingiriiska ku soo noqdo ayuu doonayay amaba wanted wuxuu doonayay retire in England ingiriiska inuu macnihi hawlgab ku noqdo doonayay soo sidaasi awgeed he bought wuxuu iibsaday a fine house guri fiican ayuu iibsaday jawaabti oo kooban the writer's friend Harrison spent in the Mediterranean for many years but he wanted to retire in England so he bought a fine house number level was the summer xagaagu miyuu jiilaalku miyuu that year sanadkaasi summer ki jiray ama jiilaalki jiray very good aad miyuu u wanaagsanaa way
or miseh was it very bad miseh aad buu xumaa what did he complain about muxuu ka cawday ninkan an iyo la doonaya in la isugu xiro wuxuu leeyahay the summer jilaalka that year ee sanadkaasi was wuxuu ahaa very bad mid aad u xun buu ahaa And he complained about isagana waxa uu ka cawday the weather jawiga hadaan gaabino the summer that year was very bad and he complained about the weather number 3 did harrison miyuu sell uu iska iibiyay the house guriga miyuu iska iibiyay in the end ugu dambeyntii or not mise iska ma iibin Did he isagu leave meka tagay the country dalka or not mise kama uusan tagin Harrison not only but also ayaa la doonaya in lasugu xiro Harrison ninka la leeyahay not only sold the house kaliya guriga iskama iibinine in the end ugu dambeyntii but also laakiin xitaa left the country dalka ayuu ka tagay saas ay isugu xiraysaa jumlada jawaabtii oo kooban Harrison not only sold the house in the end but also left the country composition waxa weeye curin weeye waa waxaad adigu aad alifta weeye kow compositionada xataa idinkaa ka jawaabaya maxaa diidaya rewrite dib u qorbaa lagu yiri The following sentences jumladaha soo socda dib u qor using adigoo isticmaalaya the joining words erayada waxa la isugu xiriiriyo in brackets ee qoysenka ku jira ama goobo goobaha rewrite dib u qor the following sentences jumladaha soo socda using adigoo isticmaalaya the joining words erayada waxa la isugu xiriiriyo in brackets ee qoysenka ku jira ama goobo goobaha ko He bought isagu wuxuu iibsaday an old car baabuur dhamaada ayuu iibsaday ama baabuur duq ah ayuu iibsaday It was waxa uu ahaa It was waxa uu ahaa isagu in mid ku jira a very bad state marxalad aad u xun state eragaasi marxaladu noqonayaa ogow marna wuxuu noqonayaa gobol mar wuxuu noqonayaa gey mar wuxuu noqonayaa dal qaran intaba waa lagu macneeyaa tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa horn africa state horn african state macnihii geyga geeska africa waa dhihi kartaa somali state qaranka somali waa dhihi kartaa u fiirsaya my state qarankaygi ama marxaladaydu waa dhihi kartaa had walba sida aad erayga aad ula jeedid jumladda sidaasaad ugu dhisaysaa bad ayaad isugu xiraysaa hibowt wuxuu soo iibsadeen old car baabuur dhammaada ayuu soo iibsaday bad laakiinse it gaarigaasi was wuxuu ahaa in a very bad state baabuur marxaladiisu aad u xun tahay waa laakiin ha iska duq ahaado laakiin marxaladiisaaba aad u xumayd wey the engine motorku was wuxuu ahaa worn out the engine motorku was wuxuu ahaa worn out mid tabcaan ayuu ahaa motorku mid duqaysan buu ahaa qarbaan buu ahaa mid daalan buu ahaa the engine motorku ama engine-ku was worn out wuxuu ahaa mid daalan buu ahaa the gearbox marshada ama geerka was wuxuu full of ka buuxay sawdust gudaafad baa ka buuxday wey wasaq ayaa ka buuxday wuu booraysnaa waxaa la doonayaa marka in la isugu xidho jumladaasi not only but as well
Not only the engine was worn out. War motorka kaliya tabcaan ma ahayne. But laakiin the gearbox marshada ama macnihi meesha gearboxka meesha marshada laga geliyo was full of sawdust. Gudaafad baa ka buuxday wey. As well, si fiican. Isku xidhka waxa weeye, not only the engine was worn out, but the gearbox was full of dust as well. He isagu could not drive, ma uusan kaxayn karin, ma uusan kaxayn karahayn, it baabuurka ma uusan kaxayn karin. He could not sell it, ma uusan iska iibin karin. He could not even, xitaa ma uusan give it away. Uusan iska bixi karin ama iskama tuuri karin. Iskama dhiibi karin. Neither iyo waxaa la doonayaa nor. Nor in la isugu xiro. Bismillah. Waxaanu leenahay. He could neither drive it. Isagu ma uusan kaxayn karin wey markaas. He isagu could neither. Ma uusan awoodi karin drive it inuu kaxeeyo. Nor. Iska daa. Sell it. Inuu iska iibiyo. Nor. Iska daa. Give it away. Inuu. Iska siyo qof. Waxa la siyaba maahayn dad. Jawaabtu waxa weeye iyadoo kooban. He could neither drive it, nor sell it, nor give it away. Letter writing. Warqadda sida loo qoro. The date. Taariikhda lagu yiri. The following month is bilaha soo socda of the year ee sanadka are usually badanaa written in waxay ku qoran yihiin. Written in waxay u qoran yihiin full si buuxda ayay u qoran yihiin bilaha. Marka dateka aad qoraysid. March si dhamaystiran. April, bisha April, May, June, July. Bilahan, si dhamaystiran, baa loo qoraa baa lagu yiri marka aad meel ku qoraysid, haddaba u fiirso. Taariikh marka aad qoraysid, niyahow, March, bisha March, April, bisha April, labadhe, May, bisha May, June, bisha June, July, iyo bisha, macnihi toddobaad, ama Luulyo, af Talyaaniga. March, haddaan macnayno, af Talyaani waa Marso. Waa Soomaali laga dhigay. April waa April. May waa Maajo. June waa Junyo. July waa Luulyo. Kow, laba, saddex, afar, shantaan bilood. Taariikhda markaa ku qoraysid warqad ama buug. Si dhamaystiran baad u qoraysaa baa lagu yiri. Qoraalkooga. Xisaab ahaan maaniya. The remaining months bilaha soo haray are often inta badanaa. Return as follows waxaa loo qoraa sida tan. Marka warqada aad qoraysid badanaa waay. Hadaartu waa dhamaystiri kartaa. Laakiin kuwan waa soo gaabsan kartaa wey. January waxaa laga soo gaabinayaa JAN. February waxaa laga soo gaabinayaa FEB. August waxaa laga soo gaabinayaa AUG. September waxaa laga soo gaabinayaa SEPT. October waxaa laga soo gaabinayaa OCT. November waxaa laga soo gaabinayaa NOV. December waxaa laga soo gaabinayaa DE. C. Waa la fahmaan u malaynaya. Exercise waxa weeye layli weeye. Hadda layli baa lagu diraya. Write qor baa lagu yiri today's date. Taariikhda maanta aad joogto qor. Adaa yaqaan qor. Adiga is imtixaan. In the way waxaad u qortaa habkii it should appear ay uga muuqan karto on letter warqad. On a letter. Sida warqad ay uga muuqan karayso u qor baa lagu yiri. Adiga is xisaabi. Count yourself before you're not counted. Is xisaabi intaadan lagu xisaabin. Ilaada wax baranayay. Qof ku soo toqaan tuqaysay. Ama ku soo xadaa xadisay ma jira moogta. Adaa wada. Marka si hadhowdii aadan u hashkadayn. Marka imtixaan lagaa qaadayay. Dhabta timaado. Si aad uga baxsata haddaba. Iska maare. Key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka. He acted isagu wuxuu jilay as if he had never lived in England before. Inuusan weligii Ingiriiska ku noolaan oo kale.
Do you remember ما حصوصتها بالجوري these sentences جملة دهن ما حصوصتها key structure 39 for the smart كسجال إيه صدناد مكو حصوصتها the children عروت to run away why عررين after كديب مركي they had broken Egyptian the window دا قد مركي Egyptian كديب عررين ما حصوصتها واتصو مرتي as soon as إسلامركي the sun قرحدو had set islamarkii qoraxdu ay dhacday islamarkii gobolku uu dhacay way we anagu returned to our hotel keenan ku noqonay waxa lagu baraya farta jiif jiifta u fiirso meeshan waxa isku xiran laba tennis ba isku xiran perfecti asharkan wuxuu ka sheekeynaya dhismahan wuxuu ku dhisan yahay past perfect tennis iyo simple past tennis oo ah تنس كسجالات هي تنس كسدحات أي عشر كيسو وكتير سيهاي سيلا مدة وحلو جير لبدان تنس أو عشر كجرة ولا شقينا يهرات أصاب مرتاي سيد عدد أي تهينا إس قاشن بورس بأدون ككجرة وحجرة أدون يده أما كجر جري قاشن بور توارسو يا قاشن بور تنيتو لبدا سي قاشن بور وحي كلا لهاين أدون كودن دولة دل كلا صفتة أي لهاين واتن سوماليدو أي ترادو أما بور أهو أما بور كتير سنو مركي روشكا إيه أفري لباتن ساعدود أقبطي أو دلكي معنيه لغا ساري إسلا مركينا إتوبيا إسوماليا مركا إسكو دعين إسوماليا إيه وقعان سريسا روشكا إيه كوبان حس بيقودو إيه قرب سيين إتوبيا إسلا مركا إسوماليا إذا مدي لغا سو ساري قوبيه الدقالكا هدي كليلا يري دلكو أردن إياه لقبصان إياه قميسي واتن مركا إسوماليا دو إيه تري مركا وحاج جري قاشان بورتا وارسو إيه قاشان بورتا نيتا إياه جتي marka ama buur ku tiirsanow bay dhahayn ama buur macni ama buur ahaa waan buur ku tiirsanow adu haddaan buur ahayn gaashan buurta ba haddaan hoggaaminayn adigu waa inaad buur ku tiirsanaato hadii kale halisa galaysa way sidaas awgeed anaga buurta inoogu weyn waa rabbi rabbi baan ku tiirsanahay ha yeeshee tennisyadu laba labay u shaqeeyaan is gaashan buur si weeye simple past tennis iyo hadda wax wada shaqeynaya lagu tusaya past perfect tennis tennis ka sagaalad ee ingiriiska marka the children caruurtu run away way carareen waa simple past tennis run hadda waxay u qoran tahay r a r a n laakiin marka ay infinitive tahay waa r u n they had broken the window taas iyaduna waa simple waa past perfect tennis xidhiiriyu waa conjunction ku after as soon as the sun had set isla markii gobolka uu dhacay way marka waa past perfect tennis we returned to our hotel no was simple past marka qaabka labada tennis ay ku wada shaqeyn karaan ba halka lagu tusaya raali noqo warqada soo rog when gorty had finished isaga uu dhameeyay lunch qadada markuu dhameeyay he asked for a glass of water glass biyaha ayuu weydiistay ama uu codsaday weeye ask waa weydiin ask for waxa weeye weydiisasho weeye ama codsi weydiin iyo weydiisasho labay kala tahay weydiin wa ask ask for wa weydiisasho markaas codsibe u dhacaysa I had not understand anigu ma aanan fahmin maxaadan fahmin the problem I had not understood anigu ma aanan fahmin way wa past perfect tennis the problem dhibaatada ma aanan fahmin until ilaa iyo he explained it isaga uu iga sharaxo ilaa uu ii sharaxay anigu ma aanan fahmin way waa labadii tennis ah wada shaqeynaya ogow I had not understood waxa weeye the problem was past perfect tennis he had he explained it was simple past tense b now had the study barabal guri these sentences jumladahan baro they tell us jumladahan waxay noo sheegayaan what happened waxa dhacay sometime ago wax yar ka hor wixii dhacay bay inoo sheegayaan oo loola jeedo maxaa loola jeeda simple past tense and what had happened iyo wixii dhacay sometime before wax yar ka hor he isagu lived in wuxuu ku noolaa Scotland Scotland ayuu ku noolaa waa UK gobol ka mid ah 15 years ago 15 sano ka hor ayuu Scotland ku noolaa ma arkaysaa he lived in macnaheedu simple past tense wuxuu ku sheegayaa sanooyin fog oo laakiin waqti cayiman inta badan He had lived in Scotland. Scotland wuxuu ku noolaa for 15 years. 15 sano ayuu ku noolaa before
he came to England kor isoon intuusan ingiriis ka iman ogow past simple macni past perfect tense shaqadiisu waxay tahay waa wada socod markuu la shaqeynayo simple past tense macni laba ficil oo dhacay way preceded action which macni laba ficil ki hor dhacay way marka the police could found wuxuu helay Billy Wilkins Billy ninka la yiraahdo ayuu helay last night xalay he isagu run away wuu cararay from home gurigu ka cararay for 5 days before shan maalmood ka hor ayuu cararay ilaan orodka ilmaheennu Soomaaliya Soomaali kaliya maahan ilmaha guryaha ka carara caalamko dhan way ka jiraan bal annagaaba ugu roon he isagu had spent wuxuu geliyay waxa uu waqtigiisa geliyay last night macni the last two nights labadii habeen ay ugu dambeysay wuxuu geliyay near a farmhouse macni guri u dhow macni beer guri beereed meel u dhow ayuu waqtigiisa geliyay way halkaas uu macni laba habeen u jiiftay ninkaasi laga sheekeynayo Billy the police could took him soo qaaday him isagu at once the police could took booliski baa soo qaaday him ninkii wuxuu soo qaaday home gurigu u soo qaaday at once markiiba when gorty she saw him isagu ay aragtay his mother hooyadiisu prast waxa ay la qaraxday into tears ilimo macnihi ilin ayay macnihi indhihii jabsatay waa prast waxa way qarxid weeye she said waxay tiri waa wiilkiiye he had never run away before weligii macnihi ma cararin ayay tiri weligii iga ma cararin wiilkay exercises layliyowey underline hosta ka xariiq baalgu yiri the verbs ficilada in the passage ee qormada ku jira which tell us kuwaasoo innaga inoo sheegaya what happened oo loola jeedo simple past tense sometime ago wax yar ka hor and what had happened wax macnihi wax dhacay oo loola jeedo simple past perfect tense sagaalad loola jeedo sometime before wax yar ka hor b give see baa lagu yiri the correct form qaabka saxda si of the verbs ficilada in brackets ee qoyseen ku jira do not refer to dibaha ugu noqon the passage qormada until you finish ilaa adigu aad ka dhamayso your exercise layligaaga adaa iska leh cid kula leh male marka haddii adigu aad leedahay waxaagu ha isqishin adigu ha noqonin xidigtii isxujaysay ee la sheegi jiray oo kale maxaanu leenahay waan iscaawinaynaa my old friend saaxiibkaygii hore harrison ninka la yidhaahdo haye maxaan leenahay perfect baa la doonayaa in laga dhigo ogow ninka la yidhaahdo harrison had lived in waxa uu ku noolaa in the mediterranean ayaan leenahay live meesha lived aan ka dhigaynaa lived in waxa uu ku noolaa the mediterranean ka ayuu ku noolaa for many years sanooyin fara badan before ka hor intii he isagu return ba meeshaan taalo maxaan u bedelayna returned kor intii san dib ugu soo noqonto England ingiriiska he often isagu badana haye maxaan leenahay dream a mesh taalo ma perfect ayaan ka dhigayna mise past ayaan ka dhigayna he isagu had often ayaan leenahay isagu badana he had often isagu badana dreamt of waxa uu ku riyoon jiray retiring in England ingiriiska inuu howlgab ku soo noqdo an plan meesha maxaan leenahay plant bastian ka dhigayna an plant wuxuu na qorsheystay to settle down inuu dego in the country dalka he isagu never sooner maxaan leenahay he had no sooner an leenahay marka he had no sooner returned meesha returned aan u bedelayna he had no sooner returned macnii dan durbad dib ugu ma soo noqon ilaa hadduu soo noqdo he isagu baay maxaan leenahay boat wuxuu iibsaday fine house guri cusub and go maxaan leena went wuxuu aaday to live there inuu halkaa ku noqdo almost immediately durbadiiba he isagu begin maxaan leenahay began wuxuu bilaabay bastian ka dhigayna to complain about inuu ka cawdaday weather cimilada for even hatta though inkastoo it be maxaan leenahay be bastian ka dhigayna it was aan leenahay inkastoo it was still sunshine ee qorraxi jirtay harrison ninka la yiraahdo haye get maxaan leenahay bastian ka dhigayna got a shock waa u dawaqay wey he act maxaan leenahay he acted aan leenahay bastian ka dhigayna wuxuu jilay as if he never lived maxaan leenahay past perfect as if he had never lived in England before inuusan ku noolaan ingiriiska weligii in the end ugu dambeyntii it be maxaan leenahay
it was past tense ka dhigayna more than he could bear uma uusan dul qaada karin he hardly half maxaa leena past perfect he hardly waxaan leena he had hardly half maya he had hardly had time on leena to settle down when he sell maxaa leena soul iska iibiyay past the house and left the country the dream riyadi he have maxaa leena the dream he had had for so many years past perfect ended and leena end measure ended past there harrison think measure harrison waxaan leenahay had thought about wuxuu ka fikir jiray everything wax kasta except the weather special difficult waxyaabaha qaaska adag word is often confused erayada badan aan lagu wareero or and misused qaadka loo isticmaalo erayadan iska daba dhow yiin camal no sooner dash dash than hardly when study baraya algorithm example is salayashan baro he isagu had no sooner returned isagu si degdeg ah uguma soo noqon than he bought a fine house into guri ka gato he had hardly had time waqti adag buu isagu qabay to settle down uu ku dago when gorty he sold the house uu guriga iska iibiyay country and countryside country waa dalka countryside waa baadiyaha iska jir he had planned isagu wuxuu qorsheystay to settle down inuu dago in the country dalka he isagu sold wuxuu iska iibiyay the house gurigu iska iibiyay and left the country dalkana uu ka tagay the countryside baadiyuhu around vienna ee vienna u dhow oo austria caasimadda is very beautiful aad buu qurxoon baadiyahaas ama duurkaas continuously ayaan baranayna study bara ayaa lagu dhigay this example tusaalayaashan baro it rained drop ku wuxuu da'ay continually si isdaba joog ah sorry eray baan qalday continually iyo continuously ayaan isku qalday aniga continuously waxa weeye si goos ah weeye afwan casharka dib aan ugu noqon doonaa continuously iyo continually labay kala yihiin wuxuu leeyahay qoraagu buugga it rained drop-ku wuxuu u da'ayay continually si goos ah ayuu u da'ay at frequent intervals weeye eregan intervalis waxa weeye istaagid weeye ama bawso waxa loo yaqaana hakad marka waxa weeye eregaas it rain and drop wuxuu u da'ayay continually si macnihii joogsile frequent intervalis frequent waa isdaba joog intervalis waxa weeye si hakad leh the river wabigu follows wuxuu soo raacaa under wuxuu soo hoos raacaa this bridge bundadan ayuu soo hoos raacaa continuously si toos ama si isdaba joog ayuu macnihi u maraa weeye it does not stop at all macnihiisu waxa weeye maba istaaga gebi ahaan exercises waxa weeye layli join xiriiri baa lagu yiri these sentences jumladahan using adoo isticmaalaya no sooner than I had left anigu waan ka tegay the house gurigaan ka tegay it began waxaa bilowday to rain inuu roob da'o sideen isugu xiraynaa waxaan leenahay I had left the house gurigu waan ka tegay no sooner I had left the house maba ka tegin gurigii isla markiiba then it began to rain saasaa isugu xiraysa roob baa da'ay no sooner I had left the house it began maba ka dhaqaaqinba isla markii aan dhaqaaqay shalalab saas way macno labo we had hang anagu waxaanu suudhnay the picture sawirka on the wall derbig ayaa suudhnay it fell down oo dhacay no sooner we had hang the picture on the wall maba surinba derbiga sawirka surnayaa isla markii aan surnayba it fell down dhulku soo dhacay
B. جوز دورال يقول the correct word is أريد الصحة in the following sentence جملة ده سو صعدة. The C بدو moves away دقائق ده وحي دقائق ده continuously سيس ده بجوغة ميان دهنا مسي continually مسي سي غوص غوص اما هكات كجيرو. وحان لان هاي the C بدو moves away دقائق ده continuously سيس ده بجوغة. ساس انا دهنا سو مقروح بدنا. Okay. He borrows his money lacagu amahsada from people dadku wuxuu lacag uga amahsada continuously si goos goos ah ama si isdaba joog lawada li kara The Robertsons do not live anu marka meshas kuma noola there halkaas miyamsa hiya halkan anymore Robertsons معني Robertsons وحوي وقويسس وطوي مقع عاسي حنبارسن The Robertsons معني ذاتك عاسي do not live كمان نولا Robertsons كمان نولا here هل كان anymore They يقو ناو هاد live in وحي كنو ليهن the countryside باد ديها ايه كنو ليهن ما عندنا ميسا country دلك countryside باد ديان لان مرك هل مران ديب اقو نقونا هنا ارداد قيمي قايا حديرو وحانو تعالنا هاي إن أنصحنا continuously continually ماشي أنا جوآن هداي معنيه خلضي everything وحكست except مرك اللي جرب the weather my friend my old friend صاحب كي هاريس نيكلي lived in وحاقو كنوا لا in the Mediterranean كأيو كنوا لانجري for many years سنة دفر بدن before كهر أنت he returned to England كهر أنتو سن إنجليز كوسون نقن He had often isagu badan dreamt of waxa uu ku riyoon jiray dream retiring in England isagoo Ingiriiska hawlgab ku noqonaya and had planned wuxuuna qorsheystay to settle down in uu dego in the country dalka He had no sooner isagu durbaba returned ma soo noqon than he bought soo noqdayaba fine wuxuu iibsaday fine house guri wanaagsan ayuu iibsaday and went to live there halka inuu ku noolaadana macnaheedu uu u dhaqaajiyay at Almost immediately, Islamar Kiba, he began wuxuu bilaabay to complain about inu kakaawdo the weather jawiga. For even hita do, inkasto it was still summer, inkasto waqtiga si u aha xilli qoraxdi ay jirto u aha. It rained drop wuxuu u da'ayay continually si goos goos ayuu u da'ayay. Continually si goos goos ah ayuu u da'ayay. Continually si goos goos ah ayuu u da'ayay roobka. And it was often bitterly cold. Badanana, معني جوجو حامد أد أقرأ القبوجي سو أد أدرن يحي. After so many years of sunshine, سنة ظفر بدن كذب أو قرحة إجرت. Harrison نكلي got a shock. Harrison وأود وقي بيف. He acted وحو إسكدجا as if he had never lived in England before. سيدي إنه سنولي جو كنا لان إنجليزكا. In the end, وقدم بنتي. It was more than he could bear. إنتو دول قادن كريبا يري. He had time to settle down. وحاس هو جاي وقتي وكسي الدقنان كالهالكاس وين غور تاسو He sold the house guri gi uiska ibiyeiba and left the country dalkin uketagi. The dream really he had had for so many years sanada farabadan uqabay ended there halka ayaya kudamata. Harrison Nicolera had thought of everything except the weather. Uu fakaray wax kasta oo ka fakaray marka laga reebo cimilada. Ardada qiimiga ee qayaha lahow buugan 10-83 halkaas ayuu ku ekaan doonaa balse markale. Everything except the weather. My old friend Harrison had lived in Mediterranean for many years before he returned to England. My old friend Harrison had lived in the Mediterranean for many years before he returned to England. He had often dreamt of retiring in England and had planned to settle down in the country. He had no sooner returned than he bought a fine house and went to live there. Almost immediately, he began to complain about the weather, for even though it was still summer, it rained continually and it was bitterly cold. After so many years of sunshine, Harrison got a shock. He acted as if he had never lived in England before. In the end, it was more than he could bear.
he had hardly had time to settle down when he sold the house and left the country. The dream he had had for so many years ended there. Harrison had thought of everything except the weather. أردد قيمها إيقاياها لها وعشر كيس ديد يصدناد أيها هالكاس إنوغو إدلاضي أردد قيمها إيقاياها وحديرو كان إنو اللحجدة أف صوماليغا محا وحانا عشرة بدنا إذين سو قد بيه أستاذ آدم إنكريز إقرب كسي إقرب سيان رب العزة كسوكو بهذا معلمين تنبضة إيوح برشادة جعل أردد آنو جعلنا هايو نفت اللي يسود ديبه اللي اسمه سينه وحانا يسود دردار ميدا ربي كعبسيقا محايا اللي دمانتا ندو حانو كوو ذا جرنا صفكا دير ايه غيري ذا عمل كان الهي درتي وقبطا محايا اللي ميدكا دو عمل فلايسان درادي ايبا واركايا ونا ايدين جيدا صحيدا نبطا صفر كا ايدو ودير يهي محايا اللي كابد اللي فولي دونا ميد اذاك وياني نفت اللي يسود ديبه اللي اسمه سينه عشر كان عشر كحيكا كورا دينا لك لقاتو أرضاد قيمها يقايا لها ومدن يال يمروين بلانتا ندو حاوي إذا ما الله جنة الفردوس فردوس أرضيه